agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye oo isgudaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal iyo masuuliyiin kale ayaa maanta waxay si wada jir ah kormeer ay ku soo mareen hospitaalka Al-Hayaad ee ku yaala magaalada Boorama. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa sheegay in hospitaalka Al-Hayaad oo ah hospitaal hoostaga jaamacadda Amuud ay wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland u garatay inuu noqdo gob la dhigi doono isla markaana lagula tacaali doono haddii la arko dad uu ku dhacay xanuunka COVID-19 ee coronaviruska. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye ayaa waxa uu midmid indhaha uga soo qaaday qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay hospitaalku, waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha hospitaalka Al-Hayaad Dr. Maxamed Daawud, waxaana uu sharaxaad uu ka bixiyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay hospitaalka Al-Hayaad. Waxaa jira qaybtiis maaragtay medicalka ee dadka xanuunsanaya caadiga ay jiibsanayeen, qaybtii yani post surgery markii qalliimadu masalan qof la qalo oo kale, waxaan waa hospital more or less ilaa 80 ilaa 90 sariirood ay yaalaan. Iminka maanta xilligan aan joogno nagma badna dadka jeefa aad bay u yaryihiin. Dabcan waa hospital runtii haddii cusbitaalada dalka loo eego kuwa ugu maaragtay moodaransan, waayo qalliimada lagu sameeyo waa qalliimada adduunyada kuugu dambeeya lagu sameeyaa. Kolleyna Ilaahay ha naga haye, Ilaahay ha naga hayo, waan ducaysanaynaa. Awood badan uma lihin, waan iska tamar yarnahay, dad musliminaan ah oo masaakiina, waxaan Ilaahay ka baryaynaa insha allahu tacaala keenna ehelkaynoo ah ee xanuunkaas uu asiibay allaha ka caafiyo. Laakiin inaanu maaragtay inoo noqonin mid hadiyad aan ficinayn inoo keena inuu noqdo. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye. Waxa aynu joognaa cusbitaalkii Hayaad oo ah teaching hospital hoostaga jaamacadda Camuud. Cusbitaalkani waa mid ka mid ah meelaha ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay u garatay inuu noqdo treatment center haddiiba ay wax yimaadaan. Haddii weli waxba ma hayno, weli wax kaysi noomu iman, laakiin diyaar garowgeena ama diyaar garowga iyo kahortaga ay wasaaradda horumarinta caafimaadku waddo waxaa ka mid ah in la habeeyo oo laga sii hawlgalo meelo la geyn kara qofka haddii xanuun lagu arko. Marka halkan iyo meelo kale oo Hargeysiiba waa meelaha aynu u garanay inay noqdaan treatment centers. Marka waxaanu eegaynay bal qaybta Hayaad ka tirsan ee loogu talagalay inay noqoto treatment center sida ay u shaqeynayso, dhakhaatiirta joogta, wixii qalab yaalla, siday meesha u diyaarsan tahay ayaanu maanta eegaynay. Markaanu maamulkii cusbitaalka iswareysanayna waxa noo muuqatay inay diyaarsan tahay oo ay maanta laga bilaabo ay diyaar u tahay haddii ay yimaadaan wax kaysasihi in la dhigi karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanay waxba inoo iman, laakiin waa diyaar garow. Gobollada oo dhanna waxaan ka diyaarinaynaa meelo caynkan oo kale ah, waayo xanuunkani layskuma qaadqaadayo dadka oo referral ma aha, layskuma geegeynayo. Meesha lagu arkay in lagu daaweeyo weeyaan, waayo intaa la sii sida dadka qaadaya iyo dadku sii dhexmarayo iyo waxaasoo dhan ayaa la diidayaa. Marka gobollada oo dhan inaynu ka samayno meelo treatment centers ah ayaa loo baahan yahay. Hargeysa ilaa iminka 2 meelood ayaan gacanta ku haynaa, Hayaad waa diyaar, Burcane hadda ayaan wada hadlayno in meelaha qaar la diyaariyo, ayaan ku rajo weynahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu xanuunkani aanu inoo iman, laakiin haddii inoo yimaado waxaan diyaarinaynaa meelihii dadka lagu daaweyn lahaa haddii abaa u yimaado. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muqbayaa telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.